فاطمة ديريان نور ومدحة أما هرتشوغاها هيدا سمفرق ديفلوماتي أورجانيزيشن ويضو عنتو كويسو وحي كشقيسا وحصصارك بيرها إيو سيدي لو تاكلين لها تدكا دنيا تا بيرلي ذا كشقيا يعني فاطمة سودو بالكور ما أنت حكسر قبل شمال أنت حسك عن تلا دونك إيو كبعين تبيرلي ما شاء الله ما أنت أنت دا دونك هذه أدبا وسود ويني هم بليان ليه هاي وحن هذا غفر حسن هاي إن بيرلي ذيني أي شقينا يان أي غفل با بيرف تبع ذي إنك استو خبرة دي iyo qalabkii uu ku yaryahay biyihii haddana dadaalka ay ku jiraan in ay ku filaadaan iyaga naftoodii ay ganacsi geeyaan ay marayso waxaan rajaynayaa in beeraha wasaaradda beeraha oo aad ay maartay mandateedkeeda ay aad ula shaqeynayso ay rabto wax soo saarka inay kobciso hawl badan qabanayso annaguna aan tababaro u sameeyno beeralayda ilaa 30 beerood researchna ka soo sameeyney baahidoodana soo diyaarinay haddana 35 dhalinyaro ah oo beeraley ah ayaan waxaan u sameeyay tababar isu keenay iyagana doonaya inay beeraha ay maartay tagaan qaar kood beeraha ka shaqeeyaan ay tababar siiyeen haddana aan rabo inaan wasaaradda iyagooda shaqeeyaan oo beeraha u gudbiyaan dhalinyaradaas aqoonta leh inay se tahriibin aan ku qalqaalinay ay joogan in iyagana shaqo la siiyo dhalinyaradaas beerihiina ay waxay barteen ay geliyaan arrimahaas maanta waxaan wareystay beeraleyda qof walba wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dadkii khibrada lahaa oo beeraleyda ahaa bartay jaamacadaha beeraha kasoo baxay marka wasaaraduna waxaan rajaynayaa inay aruurso dhalinyarada beeraha kasoo baxday oo ilaa 35 ah haddana kuwa soo baxay oo sanadii saddexaad ku jiraan way jiraan ilaa 16 marka waxaan dhihi lahaa waa in la siiyaa scholarship dhalinyarada beeraha dhiganaysa si ay isaga maaragtay caawiyaan dawladda uga caawiso ama wasaaradda beeraha uga caawiso ama hay'adaha international ka inay ka caawiyaan wax soo saarka siduu u bato kalluumeysiga iyo beeraha in jaamacadaha lagu xoojiyo xoolaha si aynu saddexda waxyaalood aynu wadalkeenu leeyahay aynu uga galo inaynu wax soo saar fiican soo saarno dadkeenana cilmigii ay barteen ay dalka geliyaan aysan la aadin tahriib run ahaantii waa run waa wax loo baahan yahay waxaan ku kobcin karnaa markii la siiyo qalab iskaashato loo dhiso fiican oo qalabka iskaashatadu ay ka faa'iidaysato oo ay beeraha ku falato iyo in ceelal biyood loo qodo labadaas haddii la siiyo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday beeraleydana lagu maaragtay maalgeliyo inay beeraleyda ka shaqeeyaan oo ay cashara siiyaan oo sida wax loo beeranayo iyo sida geedaha loo kala fogeynayo sida nafaqada ay baraan waxaan qabaa inaan gaarayno horumar degdeg ah waa in really dhaqaalaha ugu badan sanadkan iyo wixii aynu helaba dawlad iyo shacabba waa inaan gelinaa beeraha xoolaha iyo kalluunka intaa marka aynu sameyno horumar baynu gaaraynaa waddankiina canshuur buu helayaa waxaynu inaga wixii naloo keeni jirayna anaga geynayna export import jidadka oo lagu soo qaadayo la soo marayana waa in loo hagaajiyaa intaa haddii helaan wax soo saar waxaan filayaa nagu filan baa helaynaa waddankana uu ku filaado dadkana banaanka aan u geysano ilaa ethiopia ilaa iyo maaragtay gobollada kale afrika xataa inaanu beec geyno alaabteena oo aan geyno xataa dubay iyo sacuudiga iyo liinteenaanu hadda ka baxaysa gobolka sanaag iyo highland iyo canabka iyo haddaan geyno waana laga gadanayaa wixii waxay u baahan yihiin sida kalluunka aan u qaadnaan qudaartana u qaadaynaa marka waa in qudaar fiican oo tayo leh soo baxdo markii wax tayo la yimaadaan qof walba waa ka iibsanaya waa ka dalbanaya hadda soomaaliya oo dhan waxaa looga keenaa kenya iyo uganda oo nimanka askarta ayaa ka ganacsada oo lacag ka dhargay laakiin markii wixii waddankeena yaalay la geeyo soomaaliya keliya baan ugu filan runta marka laga hadlo marka wax soo saarka waa in la kobciyo waa inay dowlad iyo shacab iyo hay-adahaba internationalka iyo kuwa localka waa inaan isugu tagno sidii looga shaqayn lahaa wax soo saar loo samayn lahaa heer loo gaarsiin lahaa wax soo saarkeena waana gaaraynaa insha allah isku tashi baan ku gaaraynaa wabillahi towfiiq ma ogtahay macamilin ban ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex faybar keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka
shirkadda Golis waxa ay diyaar ku tahay in ay ku geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.